buurta kaara mardha. Tani waa mid ka mid ah meelaha ugu taariikhda weyn dhulka ay Soomaalidu degto, gaar ahaan deegaanka Soomaalida. Waxa ay ka mid tahay goobaha ugu faca weyn ee taariikhda dhulka Soomaalidu ay ku duugan tahay. Waxaa u dalxiis tago boqolaal shacab dadweyne ah, kuwaasoo u dalxiis iyo u daawasho tago si ay ugu soo nastaan, waqtigoodan ugu soo qaataan, iyo sidoo kale isagaran duuba muuqaalo taariikhi ah. Meel walba la tago, yacni maanta waxaan xagga nasu istaagnay soo dhoweyn iyo yacni kalgacayl iyo jawi qaadasho. Waxaa nala jooga asxaab aad u fara badan, walaaladay sida Liban Aadan Cali Liacato kale diraca oo hadda isla hadda isna kaamirdayhayn, aad iyo aad u salaamayo. Buurtan oo ah meel shacabka Soomaaliyeed ay taariikhdoodu ku duugan tahay, waxaa dhibaatayn ku haya koox ganacsata ah kuwaasoo kasoo qodo dhagaxa, isla markaana buurta qodo dhibaatayn badanna soo gaarsiiya. Idinka gobonimadii ah, gobonimadu waa idinka muuqata maasha Allah. Buurtan ayay haatan dowladdu qorsheynaysaa inay u beddesho goob dalxiis, taasoo laga dhisayo hoteello waaweyn iyo sidoo kale goobo dadku ay ku caweeyaan, sida uu sheegayo injineer Shaafi Axmed, maareeyaha magaalada Jigjiga. Arrimaha la xidhiidha qodidda annagu waxaan raalli ka nahay ma jirto, mana ogin arrinta. Haddii ay jirtana hadda koorna tallaabaan ka qaadnay, haddana waan ka qaaday. Waa xatooyo dhagax in laga qodo ma ogolin, karaashar in laga sameeyo ma ogolin, geed in laga jaraxataa ma ogolin, kaaramara iyo buurta ku xigtaba. Sababtaa waa quruxdii magaalada. Haddii arrimahaasi jiraan oo ay soo cusboonaadeen, hay-adaha nabadgelyada iyo hay-adaha cadaaladdu cidda arrintaa faraha kula jirta, tallaabo adag baa laga qaaday. Kaaramarda annaga priority bay noo tahay. Hadda waxaan wadnaa design weyn oo sida kaynta auto park iyo shagar park iyo dowladda federaalku u samaysay baan wadnaa. Designka waxaan rabnaa hoteelaa ku jira, meelaha lagu nastaa ku jira, meelihii lagu dabaalanayaa ku jira, meelaha cagaaran baa jira, cafeteria jira. Designka markaan dhammaystiro, dadka maalgashadayaasha ee awoodda u leh inay wax maalgashadaan Itoobiyaanka ama Soomaalida guuda ama dadka caalamka ka kala imanaya inaanu soo bandhigno, sida Shagar Park iyo Intoota Park inaad ogtihiin mooyaane, dowladdu boqolkiiba boqol ma dhisin. Investora maalgashad, inay investoradaas maalgashadaan meeshaasna ay meel noqoto dadka Soomaalida goob taariikhiya u ah, isla markaana ilaasha in laga shaqeeyo goobaha dadweynaha sida laamiyada, wadooyinka iyo sidoo kale korontada. Waxa ay muhiim u tahay shacabka taasoo jirta, haddana waxaa lama huraan ah inay shacabku bixiyaan canshuurta ku waajibtay, sida uu mar kale sheegayo maareeye Shaafi Axmed. Shacabku waxaan ugu baaqaynaa canshuurta qof kasta lagu leeyahay sida loogu talagalay inuu bixiyo, si biyo loo helo, layd loo helo, jid loo helo. Saddexdii sane lasoo dhaafay canshuuraad bixinayseen, waad ka aragteen magaalada. Waxaa laydin dhisay ugu yaraan 12 laamay, biyihii baa la geliyey, layd baa la geliyey, shaqooyinkaa fiican baa la qabtay. Haddaan canshuurta sii laba jibaaro, waxaan helaynaa mashaariic waaweyn. Naasireed canshuur bixiyayaashiisu hadda waxay bixiyaan 2.9 billion bay bixiyaan sanadkii. Hawaasa 2.7 billion bay bixiyaan. Canshuur bixiyayaasha Jigjiga 500 million oo keliya bixiyaan. Waa lix jeer ama shan jeer bay ku laablaamaysaa Naasireed iyo Hawaas. Magaalooyinka marka la eega ganacsiga ka socda iyo caasimada Jigjiga ganacsiga ka socda, marka la arkana cer iyo dhul bay isku yihiin oo Jigjiga waxa ka socda meelay ka socdaan ma jirto. Marka mudanayaal, si aan isbeddel fiican u gaarnay caasimadu isbeddesho, waxaan codsi dheer shacabka kaga codsanaynaa bixinta canshuurta ina saddex jibaaro. Annagana su'aalaha horteeda yaala si aan uga jawaabno. Buurta dalxiiska ee duleedka magaalada Jigjiga Kaaramardha ayaa iyadu ah meel ay taariikhda Soomaalidu ku duugan tahay, hase yeeshee waxaa dhibaatooyin badan u geysanaya shacabka qeybo ka mid a kuwaasoo buurta qodid ku sameeya. Siyaad heer sare telefishinka CBA magaalada Jigjiga.